وهي مدن عبد القادر عبد الله واحد نقول رتها بالشركة يجيبوا وكسوا قبل قبل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. كنت الشركة سيف عن كسوا قبل قبل وحفر بضن وحيابيه لغن نقاشية هوا لوك على أركت الدوانة ذقى كوت سوى نكسن وجو وصاحبتنا ما أما ولا اللي ما كسر لماضي runtii rasaan shala ku sheegay shirka waxaan ka hadlaynay oo doodiisu ay saarnayd qodobadii ay soo saareen golihii wada tashiga qaran qodob badan oo baar marsan nidaamkii ama dastuurkii ama waxyaalo fara badan aragtida aan ka lahayn waa ka hadalnay waxyaabo badanna waana la ka shaafiyey oo sida mudaxalhaynta bedelitaankeeda uu madaxweynuhu oo saraaxa la noogu wada sheegay inaynan ka tirsaneyn baarlamaanka hadda jiro iyo madaxda hadda jirto waxa la kordhinaya haddii wax la bedelo waxay ku dabaqmaysaa teermada soo socdo. Waxaa iyadana aan aada uga hadalnay oo madaxweynahana noodahan u qaatay maamul goboleedyada waqtiyadoodii doorashada inay ku qabsadaan oo aan xaq u lahayn inay dadweynaha ay maamulaan in iska kor saarnaadaan oo ayagu maalinta ay doonaan ay kordhistaan ama ay sidaystaan. Waxaan tilmaanay in arrintaas tahay arrinta ugu caqabada ugu weyn keeni kartana burbur dowladnimada ku yimaada inay tahay. Waxyaabaha dhanna si ahayna uga hadalnay wax badanna waa isla fahmnay. Waayahay rajada ay awoori karta ama dareen ahaan farriinka idin gudbinaysay in madaxweynihii iyo idinka mushriciintii la tartamay ah iyo madax hore intaa isku imaadaan laga doodo mustaqbalka waddanka, rajada ay idin gelisay maxay? Runtii waxayna gelisay isbeddel badan oo dhinaca xukuumadda iyo madaxweynaha xaggiis ka socoto ah inay diyaar u yihiin mar walba inay dhegaystaan fikirkooda, fikir ka duwan haddii uu jiro oo ka duwan wixii waqtiyada hore aan arki jirnay in la sugo sanadka aakhirkiisa. In hadda iyadoo dowladdu ay cusub tahay sanadii laba bilood ay jirtay waxyaabahaas laga doodo waxaynu sinay inay tahay biseel badan oo xagga xukuumadda madaxweynaha xaggiisana ka jirta, siyaasiyiintiina ka jirta. Rajo fiicana le in waqti dhexe ama masiirada dhexda intii lasii socdo in wax badan laisla go'aansan karo. Ka sokow arrimaha doorashooyinka iyo go'aanadii madasha, waxyaabaha kale ee shirka looga hadlay amniga haddee tahay ama dagaalka shabaab maxaa ka mid? Dagaalka shabaab iyo tallaabooyinka ay qaaday uu qaaday special madaxweynaha dadka oo dhan waa ay soo dhaweeyeen, waxaana laga siman yahay qofka soomaaliga ah siyaasi ah xukuumad ha madaxa ka ahaado ama ka baxsanaado inay maanta ay important tahay wax weynna ay tahay dadka soomaaliyeed in lagala dagaalamo shabaab iyo kooxahaasi nabadda u diidan, in faqriga lala dagaalamo, in shacabka sidii la iskugu haylahaan laga shaqeeyo. Waxyaabahaas oo dhan waa la isku bogaadiyey waana la isku ammaanay.